فرحت بيت هاي نحن سوا قيب قراء حفلات دان لو قد عفور ايو اديق 5G وحرون هانتي تاوزار الدجوغي عن قيب كاها ان لهير قلي يو مركي نغتو حقا هيريركا يو حيابي كلاو بحدين فرستاريك جركا وحرون هانتي تلاب هورو لغو قادي هورو مركا سيد الله قياس ايو سند كون لماد كيس هل بليون وقف اما هل بليون او حرير او 5G غا inu hir gara ma u dhamaaday sanadkii 2023 kan hir galay en 5G waxa wax badan ka tara AI ga ama artificial intelligence diga ama dhakayl sidaa wax la yiraahdo dunida maanta aad ugu batay waliina bulshadeena aanay ku baraarugin tusaale ahaan Sheikh Maxamed oo wax jira chatbot wax la yiraahdo مسلمين بدن او بدن باكستان iyo hindi wax sameeyeen waxa bay chat podcast oo ay ummada ku barayaan diinta islaamka waa programme lagu tababarayo oo la barayo diinta su'aal ahaan waxa baan tahay ahadiista ka hadlaysa sidqiga halkii qofku uu ka doonan lahaa kitaab PDF ama kitaab kale oo haaran si fudud ba chat podcast lagu baraya qofkana wuxuu ugu jawaabaya سيدي بني آدم كو كاري مركا وا فرصدها دعاوي غا كجيرا ان ارتفيشال انتليجنس دي دباتوين كانوا وتا ديب فيك واحنا يراوا ما انت جيرا كيس بات جيري اكتوبر كا دعاي استراليا لبا قف اس قبا 3 بليون دولار با لغا دعاي ان واحنا لغا دعاي وهاي هي فيديو با لسميي ايغو موقالك لكن يغو اني مرنا سمين ان هذا الكود يفعل الكود هو الصعله aya lagu sameeyay wa mujtada lagu soo socota maanta hadii social media laga cabanayay en sawir aan leeyahay si khaldan loo adeegsaday magacan leeyahay en wax lagu sameeyay waxa soo socda in la sameeyo video aan maarkay en adoo aan samayn aan si laga garanayn aniga laftigay gaad tijaabi toddobaadkii dhaway ana isku tijaabi laba mirid baan siiyay software ka halka mid software rada deedna waxaanu dhiibay tagas sameeyaan iri u sameeyay qof kasta weey kara waa tool public ah wili hadda may socon hadda doonto aad ku baari kartaa services sidaas oo tahay artificial intelligence ugu waxay mi ka aad u dhaqaaqay waxa la yiraahdo generative AI ga oo qoraalka hor u dhiga daraasadii u dambeeyay weel baan ku sameeyay تصار هان عاصمة هواوي بقول كيف الصدق 5G يا AI ولا سكوت دار يروح هوس ودجان تمرت الاستعمال يعني وهاي بقول كيف الله بعدهم هوس ودجان ترافيك شامك و 5G يا AI مركز سكوت حلو وهاي كل قاعدة حرير في يدك يا أديجي ده هاي سينا يعني حفي سدا دولدوه بقول كيف الصدق والله بدي يكون يصدح على تم كوي sidoo kale markii noqoto beeraha weyn halkii beerta waxaaba lagu sameyn karo xakamida qofka beeraleyda inuu geedkiisa ku xiro sensor isagoon u baahan inuu ayay kala socdo halka caafimaadkiisa xoolaha imanka iyada laftigooda lagu daray oo iyaga laftigooda socda ninkasta uu bilid yahay in tijaabo marka waxa imanka qofka isagoo jooga goobtiisa inuu si fudud ula socdo waxa keenayaana waa adeega 5G ee shirkadu maanta ino keentay oo runtii horumar weyn ah wax kale iyaduna ku jirta oo iman doonta waxbarashada software baad caruurtaada u sameynaysa macallin ma baahanaysid software kaan waxa laga duulayaa baahiyaha ilmahaaga oo gaarka ah haddii iskuulka aad ka maarmeyn macallinkii guriga gelka dambe u imanaya ama habeenkii aad u imanaysay waxaad ugu xiraysaa screen-ka smart-ka aad ku lehaysatid iyo wixii kale la xiriira waxyaabaha inagu soo socdo kale tahay in laga faa'iideysan doono marka 5G ganacsigu kaliya maaha nolosha dhanbu wax ka bedeli doona oo maanta taab mustaqbalka wax soo socda qofka aan artificial intelligence inaan waxba ka garanayn inaanu nolosha waxba ku lahayn weli mishiinadu bani aadamka ma bedelayaan laakiin wax soo socda qof afgaranaya adiga ku bedelaya sida maanta qofka aan ofiska aqoon ama aan isticmaal karin computer kaanu shaqo helin muddo ay soo socdaa la qiyaasaya qofka AI waxba ka garanayn inaanu nolosha shaqo qaadi karin
كسي راجي مايو 5G مركا وحو يحي بودق قاب كا عصب نولش بني آدم و جان قاديو او فن هانتي واخ بدن كبدل دونتا دغنكا يو دقالها يو ود نولانشها هيري غاندي مانتي للي هي بير دو با سبورتد ولا ما ارمي دونا واي ارتفيشال انتليجنس قف قفل بسدي سو غرانيا ديس غرانيا فرتيستي غرانيا عافيماتكيسي لا سوقدا وحل بلا سوقدا وا marka culimada ka waramaya deegaan dib qofka baasaboor boon ma hay waa isaga laftigi soo balahay xogtiisa u dhignihiin ruux soo gabagabeenaya shirkadda telesom kulli aad bay u maasantahay inkastoo ay jirto in wali hadda aynu u baahanahay wax badan la qabto oo dhibaatooyin ka dhalan doontaa tahay bulshada inta helaysay intaan helin inay mar dhow ay kala tagaan taana kulli xukuumadda u taala dawladda sidii digital divide ka aad loogu yareyn lahaa waxa kale oo yadoo kamida privacy ga inu xogaa ka sheegney iyo in xirfada aynu daayir soo koraysaa maanta halka ay waxyaabaan macna badan lahayn u baahan in lagu toobaro marka shirkadoon ku hanbaliyeenina inteen halkan joogtay inta maqanba 5G ga maanta lagu dhawaaqay wuxuu furayaa nolol cusub oo wadata khayrkeeda iyo shirkadeeda wuxuu furayaa fursado kala duwan wuxuu furayaa in maareeytay ciddi la jaan qaadaana ay horumarto ciddi ka hadhaana ay noqoto qof laga tagay marka hanbalayaan leeyahay shirkada dalhaan sida la sheegay technology ga weyno wax badan bay la jaan qaadnay qaybta saynagu dhiman waa qaybti shuruucda oo baahan in laga shaqeeyo kale wasiirka wax badan ku wareejiyay shaqadu ino socota waxaan ugu miisay bulshadu inay la socoto wacyiga in 5G ga aanu kaliya hayn adeeg soo kordhay laakiin wato saameyntiisa ugu horeeyo artificial intelligence ga waxaad ku la dardaarmaya qof waliba bal inuu la socdo ma aragtay hawshaas markaad baad maasantiin salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh.